munaasibad ballaaran oo lagu xusayay sanad guuradii labaad ee naadiga akhristayaasha timaade ayaa habeenkii xalay lagu qabtay hotel askar ee magaalada Gabeley. Xafladdaasi oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha guddida horumarinta gobolka Gabeley Maxamuud Yuusuf Xaaji Cabdi, guddoomiyaha ururka Odxa Marwo Faadumo Siciid, naadiga akhristayaasha Hargeysa Burco Berbera iyo weliba naadiga maxamed moode iyo dadweyne aad u tiro badan. Munaasibaddaasoo lagu soo bandhigay saddex buug oo cusub oo ay qoreen xubno ka tirsan naadiyada akhriska Somaliland ayaa waxaa abaal marinno qiimo badan lagu guddoonsiiyey dabadii ugu sareysay imtixaamaadka shahaadiga dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland. Sahra aw Ciise Jaamac oo kasoo baxday dugsiga Sheekh Maxamed Warsame ee gobolka Gabeley. Dhinaca kalena maamulka dugsiga hoose ee Sheekh Maxamed Warsame ayaa naadiga akhristayaasha ugu deeqeen buugaag aad u tiro badan. Xafladdaasi oo hadal kooban ka jeediyey mas-uuliyiin aad u tiro badani ayaa gurey wax hadal kooban ka jeediyey Ismaaciil Aadan Nuur oo ka tirsan naadiga akhristayaasha Timcade, waxaana ka waramay geedi socodka naadiga akhristayaasha Timcade iyo weliba siyaabaha qoraalka iyo aqoontu muhiimadda ay leedahay. Guddoomiyaha guddida horumarinta gobolka Gabeley Maxamuud Yuusuf Xaaji Cabdi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray naadiga akhriska Timcade kuna amaanay kaalinta ay kaga jiraan dhiirigelinta iyo akhriska iyo qoraalka Soomaaliland, gaar ahaan gobolka Gabeley. Guddoomiyaha hay-adda Odxa Marwo Faadumo Siciid Ibraahin oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay in maanta aad ku faraxsan tahay in naadiga akhristayaasha Timcade ay kala qayb gasho gobolka Gabeley. munaasibad ay ku qabanayaan balse waxay ballan qaaday in ay maanta laga bilaabo hiil iyo hoob la garab taagan tahay naadiga akhriska Timcade, iyadoo ku ammaantay doorka wanaagsan ay ku dhiirigelinayaan aqoonta iyo waxbarashada daayirta Soomaaliland, iyadoo sidoo kalena dadweynaha reer Gabeley ku dardaarantay inay waxbarashada iyo aqoonta ay tahay hoygooda islamarkaasina ay halkaa ka sii wadaan. Gabagabadii sidoo kale waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey naadiyada akhrisada magaalada Burco Berbera iyo weliba Hargeysa oo iyaguna sidoo kale hadallo guubaada halkaasi ka jeediyey. Nimcaandeeg Ibraahim, Gabeley.